ah Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo u soo dagaalamay dalka Soomaaliyeed anigoo dagaal ku jira yaan ku qaan gaaray warigay ma shaqaysan shaqo guud mooyaan shaqo gaar maana qabsanin waxaan u soo dagaalamay naftaydii iyo dhiigaygeena u horay dadka Soomaaliyeed yaan u soo horay waxaan u shaqeynahay oo u taagnaa ilaa hadda in aan xaqiijiyo ummada Soomaaliyeed qof ka mid uu san ciil qabin inuu san sanin gunnibo iyo inuu daciifnimo ugu hoos noolaado taas shisheeya qorshaygu kaas waha mabaadiida caynka asaha markii aan arkay arigoo dadkaygii ku waayay oo dantaydii oo dhan uga baxay oo dunidan aan ku lahayn hal taako milki iyo aniga kuma lihi boos kuma lihi oo guri kuma lihi oo xoolo ma lihi maxaa yeelay intaaba intaan ka tegey yaan danta ummadda u baxay anigoo sidaa ugu soo dhintay markii aan arkay dowladdii Soomaaliyeed qaabka ay ila dhaqantay qaabka ay u shaqaysay gaalka ayaa laga qabtay saddex habeen baa laygu hayay si fool xun oo ihaana ah layla dhaqmay waa layga soo qaaday Muqdisho lay keenay waxaa layla dhaqmay si fool xun oo ihaana ah layla dhaqday markii aan arkay iyadoo intii lay gardo duubay oo indhaha layga xiray anoo cagacad oo qaawan laygu wareejiyay ciidanka Itoobiya waxay ahayd arrin aad iyo aad iga cadhaysiisay aadna iga naxisay markii aan arkay in mar kaleeto airport ku yaalla magaalooyinka Soomaaliyeed aan qiyaasaya in uu ahaa darafka xuduudda dhuuxiga ma aqaan bay dhabayn ahayd waa suuragal markii aan arkay intii laga soo dejiyay aan qiyaasay in sawir laga qaadanayo isla markii mana diyaaradii lagu celiyay markii lay geeyay goday oo isugu soo baxeen Soomaalidii qaybteeda xumayd oo goday joogta dhaanta markay ugu dulqabsadeen aflagaada markay ii miiseen say ii caayeen markii laga qaaday anigoo ihaanaysan oo ka tiinadaysan oo lugaha ka xidhan oo cagaha oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan waxaan aaminay inaanan dal lahayn waxa iga dhaadhacday oo qalbigaygu isweydiiyey inaanan dad lahayn waxaan arkay oo is yiri arxan malihid waxa iga baaday arintaasi waa murugo aad waxaan ku kulbahayd waxa iga baaday markii aan arkay oon ogaaday inaan leeyahay walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan oo dareenka fowshaxun hal mar wada dhaqaajiyay oo heeli iyo hooba ila garab taagan arintaas iga baaday runtii waxa ii muuqatay inaan ahay qofka dadka ugu ehelka iyo arxanka badan waxaan gartay dhibaatadan waxa ii geysatay inay ahaayeen ashkhaas dambiir aan lahayn ashkhaas shaydaan u hoggaansatay iyadana waxaa u furan inay toobad keento waxaan hawlahooda uga hadli doonaa mar kale si fiican walaalayaal.